magacii horta waa xilaan maxamed bare intaas kadib horta aadan ugu faraxsanahay M24 TV idinkaaga maad celinaa sida mataqaanaa wacan ee aad mataqaanaa shacabka ama bulshada weyn shacab weynaha soomaaliyeed aad ula wadaagaysaan xogta ama informationada masiiriga ah. Intaas kadib waxa waaye arintan horta sidaad ka warhayso waxa waaye maanta maalinta saddexaad oo maalin khamiis ah oo saacadaad hadda arkaysaan aan hadda wareysa u taaganahay ay tahay xilli galaba. Intaas waxaan kusoo gaarnay howluhu shaqada. Haddii aan xoogaa kaftan yar ku raaci waxa waa baarlamaanka, baarlamaankii hore maahan waxa waaye baarlamaan howlihiisa inuu guto diyaar u ah ama xisaabaad iyo isla xisaabtan diyaar u ah waaye. Marka sidaad ogtahay maanta waxay soo gaartay si aan meel aan sahlanayno maalintii saddexaadan akhrintii laysla soo gaaray wa ansixinta hadda maanta dhacday ma ku imaanin ama aqlabiyadda leh wax si yaroo fudud ku imid ama si yaroo fudud lagu ansixiyo ma ahayn. Waxay ahayd howl soo jiitamaysay muddo maxaa la dhahaa saddex cisho loo fadhiyey oo mararka qaarkiis hadda shaloo kale sagaalka subaxnimo ayay mudanayaasha soo galeen xarunta golaha waxayna ka baxeen xilliga bacdulcasir. Intaas waxay ku gaareen doodo aada u dheeraatay iyo mataqaanaa hadal jeedinta. Marka waxa waayey arrintan waxay bilow u tahay isla xisaabtan maadaama 4 sano ee lasoo dhaafay aanan mataqaanaa wax xisaab xir ah aanan waddanka uusan ka dhicin. Marka waa howl bilow u ahaan leeyahay insha allah waana sii dardargelin doonaa. Waxayna mataqaana arintaasi u tahay maxayto hordhac kolley xukuumadda soo socota ama golaha wasiirada soo socda insha allah. Waxaan rajaynaa inay meeshaas ka qaadan doonaan tusaale wanaagsan in laysla xisaabtamana waa waxa ay hay-addani ay mataqaana ugu muhiimsan shuruucdeeda ama ay ku dhisan tahay. Waana ku faraxsannahay in mataqaana aan halkan soo gaarsiino waana arrin aada u wanaagsan. Marka ugu dambeyn waxaan halkan aan si guud uga mahadcelinaa xildhibaanada baarlamaanka sharafta leh labada gole iyo gudoonka labada gole ee si wadajir ah howshan usoo daadihinayay saddexdii cisho lasoo dhaafay. Insha allah howshan waxay noqon doontaa howl ay mataqaanaa baarlamaanku waajibaadkooda ay ku gutaan goor walba iyo waqti walba. Aadan kaga mahadcelinaa, waa mahadsan.